عبدي مالك موسوع الدون اوه وريا مدح بنانو كهول غلا قده سومالي لان اسلام اركاسينين مدى كوحرنا مغالا دهر جيسا كدب مركي محكمة دازره كوحن كنتي حاري غلا بسانا وحمد احوينا سومالي لان احمد محمد محمو سيلانيو او ديبو سيي حرية ديسا كنا عافية ورقات نقول كاميدي سو غاري حفيس كا ورقبات كا اترفيشة كا سومالي كي بلي مغالا دهر جيسا عثمان عبدالله سحرديد عبداني وزير كا ورفافين ته سومالي لان اهنا فايان كا حكومة دا وقايبة كاميدا warbaahin tala hadlay waxa uu akhriyay afiiska madaxweynuhu u fidiyay wariye Cabdi Malik Muuse Ordoon madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu afiis u fidiyay wariye Cabdi Malik Muuse Ordoon oo ahaa wariye maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay laba sanadood dambi qaran uu galay awgeed isagoo madaxweynuhu انت سيكدي بعفيس كما دحوينها وحسي رسمية حرية دي سوها لي وريا عبد المالك موسوع الدوني سوغون ورباه انت سيودة تشيرا وقلها اللي قدها مقالة ده هرقيسا وحو مدحوينها السومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو وقام هاد عليا قوان كو كو عفيي سوغون صوبان ديقى وحيابي وكو عركي حبسيقى انتي وكو حرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما انتو اي تاريخ دو تهي شاني لواتنك بيش شناد labada kun iyo 17ka halkan waxaan ka sheegayaa inaan Ilaahay u mahadnaqayo oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xurriyadeedii dib aan u helay shirkan jiraayid waxaan kaga faa'iideysanayaa inaan ugu horeyn u mahadceliyo Allah Ilaahay suurageliyay inaan xurriyadeed helo sidoo kale muxuu ahaay mahadcelinta waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ii fidiyay cafis aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ay garab istaagtay meeshay doonto ha joogto har iyo habeen ku fakaraysay sidaan xorriyadeeda u heli lahaa yacni ma soo koobi karo runtii dadyooga yacni mana magacaabi karo iminka munaasabad kale iyo waqti kale insha allah ayaan faahfaahin ku bixin doonaa waxaan halkan doonayaa inaan ka cadeeyo xaadithada al-ifk waxyaabo muhiim ah aan faraa oo muhiim ah yani muhiim ah la qaada dhigay oo in badan muhiim ah la hadalhayay oo la yiraahdo Cabdi Malik wuxuu ka soo horjeeda Soomaaliland Cabdi Malik qarannimadu muhiim ah duulan ku yahay waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo Cabdi Malik kama soo horjeeda Soomaaliland kama soo horjeeda Soomaaliland iska daynaan ka soo horjeeda Soomaaliland laakiin cadawga Soomaaliland man ka soo horjeeda yani inay wax noqoto oo ay horumar gaadho ayaan doonaynaa wixii ku duulaana inaan bayaamino aan farta ku fiiqno aan nahno waxa weeye kaas ayaa ah cadow Soomaaliland fariinta jacaylka Ilaahayna in amrayo oo ina leeyahay innamal mu'minuuna ukhwa ayaa runtii si khaldan looga faa'iideystay oo dadka la fahansiiyay oo dadka muxuu ahaayay si khaldan loogu sheegay Ilaahay Cabdi Malik oo ka soo horjeeda Soomaaliland kamana soo horjeeda Soomaaliland garabkeeda ayaan ahay waxaan doonayaa runtii halkan inaan muxuu ahaayadana ka iftiimiyo yani haddaan anigu maadaama aan maanta xurriyadeedii helay oo alxamdulillah aan dabada taaganahay waxaan doonayaa inaan u sheego madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasta oo ay khusayso cadaaladda oo dulmiyana nacab waxaan u sheegayaa inay jiraan xabsigan ka soo baxay dad ay ku muddo dhaaftay muddadii xabsiga qaar ay muddo 6 sano ay dhaaftay intay xidhnaayeen oo ka dhammaaday oo aan la sii dayn runtii arrinkaas aan doonayaa in muxuu ahaa diirada la saaro oo muxuu ahaa dadkaas dulman ee dhibaataysan iyaga awgood roobku meen ugu diiwaayay in laga soo daayo ooda laga qaado oo jeelka laga soo daayo dad badan oo dhibaataysan baa jira waxaa laga yaabaa in aanay bulshadu ka warqabin runtii anigu muxuu ahaa dad halkaas aan ku soo arkay dhibaataysan oo muddadii ay dhaaftay insha allah cadaaladda iyo muxuu ahaayay meelihii aan soo maray ilaa booliska ilaa xeer ilaalinta ilaa maxkamadda ilaa jeelka wixii aan soo arkay inaan cadaalad meelaha ku soo arkay inaan ku soo arag mar labaad baan muxuu ahaa shir jiraayad oo kale oo faahfaahsan aan ka qaban doona geestiisa guuleed dafaac oo ka mid ah qareennadii u doodayay Cabdi Malik Muuse Ordoon koorintii aan la xukumin waxa uu soo dhaweeyay tallaabada uu madaxweynaha Soomaaliland uu ku cafiyay wariye Cabdi Malik Muuse Ordoon isagoona tilmaamay inay tahay tallaabo muhiima aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo qareennadii kale dacwadda ku jirayba inuu xorriyadiisii dib u helay Cabdi Malik Muuse Ordoon inkastoo ka xumahay muddada dheer ay ku qaadatay inuu xidhnaado sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii faraha badnaa ee warbaahinta ugu horeyso ee qaybta lixaad kale ka qaatay inay u doodaan Cabdi Malik si loo sii deyn lahaa iyo dadkii ka xumaaday dhammaantood baan u mahadcelinayaa waana ku faraxsanahay waxaana jecelahay dulmiga caynkaas oo kale inaanu mar dambe soo noqonay dadka aaraahdooda iyo fikradooda aan lagu cabulin
وعيدروس عبد الله اسماعيل بيرشيا يا عبد السلام احمد عود تلفيشك عالمي جاي سومالي كيبل هرجيزه.